مركزك هود او كمدة مراكز تكوية لما قالت بربرا يا مانتا حفلت دي لقلين او قبطة ارتدى وحكبرت مركز كاسي مناسبة سهر سلا لوسوغا سيمة او كاقب سنتي افاف تهر مركز كا ايا وحكا صوقيب قلي والدين تا ارتدى وحكبرت مركز كهودا حلبان على عبد الديرو كمدة قولها ديگان كي دقمة بربرا اسلام مركانا تاقيرو حوغن كيستي قبسو مدة مناسبة حوغيا قبل كالساحل يمسوليين كلي وحانا وغرانتي بعلكاسي كهدلي مامولاها مركز كهودا وحانو كشيكيي مراحل كو وصوم ري مركز كني ان وحي اهان جرتي انتا كهر خل مركا دسماء ايه برنديال مركا چينغدا اردي دانو كو قواننا وحي اهيد اردي مبتدئين او ان وحبا جرنين كدي مركي انو كود دا اللي الهينا سبحانه وتعالى افدو ديي وحالا ديساي دوك سيغان اعرقتان kadibna waxaanu markaa ardayda aanu ku dadaalay ka soo aanay ama aanu ka helay aan grade 1 iyo grade 2 iyo grade 3 intaas meel kale noogama imanne waxay ahayd ardayda iyadii aanu la soo baxnay waxa kale oo inta weheliyay rawdo ama KG waxa la yiraahdo KG 1 iyo KG 2 haga hadaynu eragno dadkaasi dadaalka ay sameeyeen aan keejidi xilligaas aanu haynay waa kuwa maanta labaadka iyo koobaadka fadhiya halka hadaan ka soo gudbo iqtisaadka madrasada iyo dhaqaalaha madrasadu aad buu daciif u yahay waa lagu dadaalaa un madrasada sababtu waxay tahay madrasadu kama hesho kaabayaasha dhaqaale ee xagga dawladda shaqo kuma laha awqaafteeda iyo dadaalkeeduba waa waalidka aan ubadka u hayno qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda wax kala dhigata markiiska hudo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay garab istaagayaan markiiska haddayeen maamulu soo jeediyey dee waxbaa taagdaraa jirta marag baanu kanu taagdaraa jirta kayaga wax laga qaado ka wax laga qaado aroo ka mid ah baa taagdara ku dhex jirta oo kuwa aan waxba bixin bay hadalkood ma tahay kaana waxaanu soo jeedin lahaa wax la qaban diyaar baan aanu idin la nahay haddaynu noolaano inta aynu wada nooleysu joogno ayaanba wixii noole masaradada madarisadan inay ku tacabgasho ardayda wax ka dhigata markiiska huda ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay cilmigay barteen wannaaziyaati qorqo wannaashiqaati nashta wassaabixaati sabaxa فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة I am very happy to stand here of you to display our barabos of Komin Hair School which is the education of Suhan me your heirs as we education is lighting and leader of life Allah said in his holy Quran are same those who know and those who do not know nothing it is clear as the daylight xildhibaan cali cabdi dheere qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo xogayaha gobolka saaxil sacad ciise cumar ayaa boogaadiyey maamulka iyo macalimiinta dadaalka xooggan ee u geysteen ardaydan waxaanu halkan ka aragnaa oo noo muuqda inaad ku dadaasheen hadday xag maadi tahay iyo hadday xag qur-aan tahay iyo hadday xag diin tahayba inaad ku dadaasheen baa noo muuqata waanu idiin mahad celinaynaa hadday maamulo tahay hadday macalimiin tahay hadday waalidiin tahay ardaygu wuxuu leeyahay laba waalid buu leeyahay waa macalinka iyo waalidkii dhalay labadaa haddaanay wada ilaalin labaduba waa u mahad celinaynaa waalidka ardayda dhalay haddii aanay macalimiinta barbar istaagin dadaalkaa maanta aad samayseen maydaan samayn karteen sidaa daraaddeed waa u mahad celinaynaa waalidiinta ubadka halkan jooga dhalay sidaa daraaddeed dadaalkay inay barbar u yihiin oo idin barbar taagan yihiin ayay maanta qiraysaa halkan maanta ay ka dhacaysaa waxaanu leenahay waa mahad celin waa hambalyo waa gacma isqabsi insha allaahu watacaala waxaynu doonaynaa inaynu gaadhno iyadoo ay boodhin tahay halka maanta ay carruurtu ku noqonayso guryahooda waa waajib ina wada saaran dhammaantiin in aynu qur-aanka gaadhsiino
oo aynu quraanka iyo diinta dhamaan gaarsiino een maxaan ku raahday dadka een mid yar iyo mid weynba ardayda waanu duceynaya macallimiinta waanu duceynaya waalidiinta hooyooyinka waanu duceynaya een aabayaasha laftirkooda jooga goobta waanu duceynaya iyo kuwa aan jooginba een waxa inaga waajib ina saaran u yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa oo kor loogu qaadi lahaa ardayga edaabtiisa iyo akhlaaqdiisa waalidku marka uu ardayga gurigiisa la joogo waa ubadkiisa iyo ardaygiisa ma aha isaga macallinku ardaygiisa yahay marka in waalidkuna qaybtiisa ka soo qaato maslax salaabaasidee telefishinka Ariel Berbera.